ورحمة الله وبركاته شو الوضع ده معنا خيارتك وحول إن شاء الله كيني سومالي نتوي جلاسروم وحين نوسع دي أما إن بلاو نفيدو قرآن تلما من إن بلاو دانا قيب تيني أما إن بحني أجلس ترى لك شريس كي ديرات كا إن كورس كا إن كوسي إن كوسي بالبلارين نو كاسو عن دارا واشان لك ترى ما تحن يك دانا ديكشنري ديكشنري هراء أيان سوق عادنا لكن حن ربع ما دام الديكشنري بيا برنامج تلو وين كوالو قد سينا كم مرمي دونين أركي دون تلما كم برنامج وين عند سينا لقى مرمي ayaan rabnaa inaan yar muraajacayno okay waxaanu sheegnay dictionary-ga ardayda ee course-ka waa la soo wada dictionary-ga muxuu ahaa dictionary-ga ay aqtirin waxa la yiraahdo dictionary-gu waa mid kamid ah horta fartan ska yarayno dictionary-gu waa maxay waxa la yiraahdo waa mid kamid ah hadduu laydo maxay afarti loo yaqaanay for built-in database in python built-in ama built-in de afarta database afarta database aan dhahay ee layda python ta ku dhisan tahay اما بايثن تا كودا حديثان ايو كميدا صدح دي كلا سوارا وحوا لستيغا تابالكا ايا صدك مالكا ديشين ناريغا اسامي سوحا كميدا دوالا ادمو ان علامة دلوغو يقانا يا علامة دا كارل بريسيسكا سيدو كلا علامة دلوغو يقانا الى علامة دان صدك بوي كميدا سنايني انو لها وحلا يقانا كي ايا فاليو او مالكا وحلا كايدين ايو كي ايا لشيغا ايو دابنا كلان لشيغا ديتين فاليو جي او لاران ايا تسالة كلا كي هي بالاتوالة وان تسالة ناي مكايان كوارك دونا sidoo kale waxaanu sheegnay oo kale waa not changeable waxba laga bedelin ma waa changeable waxba laga bedeli karaya isagoo waxa waa changeable kiya waxba laga bedelin waxa weey wakiilo yaqaan tabalka sidoo kale waxaan dhaanay waa ordered ordered macnaheedu waxaanu ku sheegnay hanu ku sheegnay sida aanu qorno ee list ee aanu waxa sida aanu ee items kaanu kala horaysiin imka gudaha ku qoreyno ayaa uma dhana la soo daabay sidoo kale waxaanu sheegnay key iyo value marka la isku geeyo magacba loo yaqaan item item cidaa ku adagtay jirta saaxiibka waa maya bal hadaba bal yar examples ii kale aynu yar ku si qaadano inaga oo bal waxyaalo kale oo dheeri aynu markay ino marinay ee aynaan sheegin visual studio core ka aynu mano okay weligaana midna qaadada saaxiibka meel ku qoro hadii aad cilmigan programming ka aad yaad u sii daba gashid ma dhaw wax halkaas cilmiyada kale macal networking ka horta ogsoono qaadino cilmigu is furfura waadad programming ka taqaanid oo mid dhow networking tara waan baranaya waxaad arki doontaa goor ay ku faafaday inuu ka fiic programming ardayda qaar ba waxay raan ma daaman baranayaan networking programming ma daneynayo waa been waxas iyo min alaayaan bay ku qabsan doonta haddad web development basic programming ku sugeeyaa haddad basic network cyber security ku sugeeyaa marka waxaan oran waa cilaaqo sida maanta ninka xadiiska baranaya ama sheekha noqonaya iyo haduu ilaaba ka hor anagu waxaan jecel fiqi goma doonaya cilminaad waxa loo yaqaan ahadiis biribe qabsan doonta oo waxa aad arki doonta xadiis aanu waligeeyba hadduu laydmo inuu masala magaraan saafadooda isagoo aan xadiiskeediba garanay leesaga ilmu xadiis baramaye marka cilmiyada diinta bisa isku xujisan yihiin ayaa cilmigana ay tigno isku xujisan yihiin marka qaacida meel ku qoro shay walba maadaama loo seebi security ku baran sidii waa inaad luqadan gaar ahaan python ta aad u sii taqaan marka file baan dhahnay waxaan leena open folder folder baynu desktop ka ku sameysanay sala folder ka 10 keenay horay noo sameysanay loo jiray Python course ayna soo dooraday dot folder soo ska sameeyso okay aanaygu codkaygu shaqeynayo okay u shaqeynaya hadaba bal aynu sameysanay file file keenay waxa loo bixinayaa lecture 1 baan u bixinayna lecture 1 aan okay lecture1.py py maxay sheegaysaa waxaan sameynaa ma barnaamijkeena tahay Python ku qorino okay maanta waxaan rabnaa inaan sameeyno hadduu laydmo dictionary inaan sameeyno ardayda qaar baan wadiinaya qoraalkayga dictionary hadaan ma ka idaado record ma la soo daabaya sababtu waa maxay ee wax leena waa commentary okay bal aan sameeyno dictionary loo yaqaan kaaris saaxiibkayo dictionary loo yaqaan kaaris dictionary ga loo yaqaan kaaris ka waxaan u sameeyno hadduu laydmo qoloyinka motoriska ama qoloyinka gawaarida la soo degta ayaan u sameeyno tabeenno qoleenka gawaadada kareysata ay waxa qoleenka gawaadada iskale ay waxay diwaan galiyeen gawaadada ay haystaan tusaale kale waxay yiraahdeen u fiirsa saxii waxay yiraahdeen maalinta bishu hayd waxay yiraahdeen 10kii May 2023 waxaan isaybsanay gaariga noociisa loo yaqaan nooho ama okay nooho waa noogu daaf Soomaali silifan eegmaka kan waa kiigi oo wax ma dhaw wax lagu baarayo oo ma dhaw wax loona danaal 10kii May maxaa la seebsan deetan waxa soo bixdeen value ana nooho gaari labaad baan rabnaa marka kan waa kiigi kana maxay waa value kii iyo value walba maxaa u dhaxaynaya calaamada ayar baa u dhaxaynaya marka magacba la soo yaqaan kii value ga dilis ku geeyay item bay ta logo da yiri okay hakad baan halka dhignay hakadku muxuu kala xulayaa laba item buu kala xulaa
waxaan hadana leenahay haduu la idmo een waxaan leenahay een 15 kiimeyna 15 kiimey isla sanadka 2023na shirkadu waxay soo iibsatay haduu la idmo ee gaariga nooca loo yaqaan booyad. Okay, kaasna waa item labaad. Okay, halkaad baan halka dhigayna. Een shirkadu maanta meelisa bisha 20 May 2022 2023 inooguda sanadka ka gooda bixmeyno. Okay. Ee shirkadu waxay soo iibsatay ama qoreenka motorisku waxay soo iibsadeen een magac inoogu bixiya. Hada doono hakaabeen soo gaajin variable keen magaysa motoris kaaranda. Hadaad kaar noogu deesan waalkeed. Laakiin motor kaaris ayaa qorta motor kaaris. Okay. een shirkadu 20kii May 2023 waxay soo iibsatay gaariga loo yaqaan nooca loo yaqaan raax. Okay. een saddexda gaari ayaa bay haysata. Marka wuxuu ogalaanayaa imka faariibalkan aan abuurnay nooca faariibalka magaysadaan si loo ogaado. Iwaanu garanaa waa maxay waxaas waa list. Way list yana dhihin waa dictionary. Maxaan ku garnaa laba sabab. Koo calaamada calibrate-ka waxa lagu yaqaan dictionary-ga sidoo kale maadaama kan ki yaalo value-na ka yaalo key iyo value. Key iyo value waxa leena waxaan hadal la idmo maxay waa dictionary hadaan rabnay inaan soo daawano dhamaantii waxaan oo wada socdo aan dhamaan dictionary go dhamaystiran ee waxaan qoreynaa variable keenu baan yiraahdaa variable keenu loo yaqaanay motor cars oo imka hadaan raadinaa run code waxaan soo bixi doonaa dictionary-geen taa hore ayaan waligaa bees lahayn naqaanay ayna soo baxdo. Okay waxay naga masa ayna soo baxo ka dictionary go dhamaystiran 10kii May 2023 noo hala soo iibiyay 15kii May 2023 booyad baa la soo iibiyay 2023 hadda 20kii May 2023 raaxa la soo iibiyay ee laakiin waxaad arkaysaa in aan wax yar qurux badnayn ee bal aan hadduu la idmo waxaan rabnaayo oo kaliya saaxiibkayo ee taas waa markaan waxaan rabnaa soo daabacno waa markaan waxaan rabnaa soo daabacno ee dhamaan dictionary go dhamaystiran ma soo daabici karayna hadduu la idmo inoo ee only kaliya ma soo daabici karayna kiyada ha taana hore u naqaanay waxaan qorinaa eriga loo yaqaan print tii waxaan u yeerinaa variable kan magaysa dot keys baan dhahayna dot maxay dot keys dag walo yeeri doona oo waxa loo yeeri doona dictionary dictionary waa kuwa bidix mar walba xigo ta 2020 okay halka fariso dictionary keys 10kii May 2023 15kii May 2023 20 date baa la soo daay hadaynu dhahana taana waa isla naqaana ee print hadaynu dhahana waxa soo daawada duu la idmo motoriska oo ah variable name ka dhat waxaan tusan anaga hana tusay values ka oo ah eeg marka la dhadkiisu waxaan tusayoon waqtiyadii aan gawaadhida iibsanay dhad values hadaan dhahanana gawaadhida soo iibsano kaliya la tus doona bal aan eegno leenka ugu dambeeya eeg doona oo fiirso gawaadhida soo iibsano kaliya dictionary values nooho booyad raax marka ka waxaan ku dareenay in dhamaan dictionary-ga la soo saari karayo in la soo saari karayo kiyadiyo kaliya oo date scheme kana taagan in dad values kala soo saari karo gawaadhida kaliya hadaba intana deen iska masaxno ma jira nidaam kale oo aynu ku soo saari kareyna saaxiibka ee kiyada nidaam kale oo kiyaga ku soo saari kareyna ma jirtaa ha inagoo adeegsanay wax loo yaqaan for ila for iska ya xasuusta een for loop wax loo yaqaan inagoo for loop adeegsanay ayaan kiyadi soo saari kareyna bal aan eego waxa leenahay waxaan sameysanay intee naga qaad tanaga qaad dictionary ga kaas inagu wax leenahay for faari een word ka loo yaqaan for baan sameeyay waxaan leenahay for ay waxaad noo sameysaa key waxa loo yaqaan variable ka loo yaqaan key ama he mar walba waxaad noo soo saartaa hortaan qoro marka aan sharaxi karaya for motoris okay aan hortaan qoro marka aan sharaxaya oo fiirso key okay halkan ila sekado waxaan qorna waa maxay bal u fiir saaxiibku waxaan dhaanay waxaan u yarnaa horta ugu horeen ereyg loo yaqaan keyword ka loo yaqaan for ayaan waxaan dhaanay dictionary-ga noo abuurnaa ee loo yaqaan motoriska dictionary-ga loo yaqaan motoriska noo abuurnaa ee ku jireen key iyo values bay ku jireen waxa ku guda jiray laba shay bay ku jiray keyadaas ku guda jiray saddexda key iyo afarta ee aan jeeyay saddexda value waxaan dhaanay waxaad samaysaa waxaad qabataa een dictionary-ga loo yaqaan motoris waxaad nooga soo daabacdaa kiyada mirmir u soo daaba kiyada oo ah kuwan mirmir u soo daaba oo ugu horeyn wuxuu sameyn doonaa hadoo la imeeyo for loop-kiina waa ku noqnoqonaya ugu horeyn wuxuu tagi doonaa hadoo la idmo wuxuu tagi doonaa dictionary-ga loo yaqaan motoris ayuu tagayaa
marka uu tago ama waxa leenahay si kala duwan faariba keyword-kan loo yaqaan foro waxa sameysaa waxa dirtaa erayga loo yaqaan key waa keyadeendii faariba loo yaqaan key ayaan dirnay faariba waxa leenahay key waxa tagtaa oo waxa tagtaa motoriski kale marka motoriski timaado dictionary-ga dhameystiray kulli waxa noo soo daawad anaga keyado kaliya noo soo daawad imko waxaan arki doonaa dhamaan saddexda dhiki oo kaliya loo soo daawacay oo iska kala hoosay sayn ka kala hooseen loo kala weesay oo ugu horeyn wuxuu sameyn doonaa markuu kiiga uu tago uu fiirsan saaxiibkayga faariibalkan loo yaqaan key markuu tago motoriski uu kiiga koowaad uu soo daabaco print key kiiga hore markuu soo daabaco iska noqon maayee dub ugu noqonaya sababta dub noqonaya waa maxay waayo waxaan adeegsanay waxa loo yaqaan for titir kiiga mar labaad ku noqon motoriski dub ku noqon key kale soo daabaco doona adana markuu ku noqon doona kiiga soo daabaco maadaama saddex key oo kaliya noo sameeyay saddexdi key baa soo daabaco doona bal aan eegno haddaan dhahno run code aan eegno سدح دي كي يلا كلي أرسل دعوة تانكي بشي تمنا الله بكون إلى واتن شن جيتو قربي تنا فعيسا واحد نا فعيسا صاحب كيو مركا مدر لو جود هذا كلو واحد عي ديكشنري جاي لك سيدا واحد الله يقانا مدر هو كلا صاد دعوة أو كلا هذي لو جود هذا كلا ومدر هو كلا لقى سمينا يو دكمتي يو كلا لقى سمينا يو كلا أي أديكسنسا معلم محن كوشي waxaan aragaysan eriga loo yaqaan key oo variable waxaan leeyahay variable kan mar waxaad qabataa motoriski qabo oo ah dictionary-ga dhameystiran deetina anagu kulli waxaad noo soo daabacdaan keyada ku jira erigu waa inta hadayn ramina koran keyada kulli imkan soo baxay in keyada marka la soo daabaco key walba lagu hor qoro value-giisi keygan baa la soo daabay value-giisa lagu hor qoro fi kan la soo daabo lagu qoro maxay hadduu la yidhin value-giisa lagu hor qoro maxaan sameynaa isla anagoo joogna keyda ayaan halka leenahay isla sidoo kale markaad kiiday noo soo daabacdo isla motoriski inta dub ugu noqotid isla motoriski oo ah dictionary-geena magaciisa motoriski dub ugu noqotid waxaad kaliya dana noo soo saartaa key walba value-giisa noo saar ee kasi variable-kaas wuxuu noo saaraya key-yadu noo soo taxay oo wuxuu oran doonaa dual leedmo wuxuu oran doonaa key-ga loo yaqaan 10 key may 2023 key may motoriski dadkiina waxa weeyaan key walba too saartid value-giisa isagana ka soo yeelo value-giisa ka qor oo sida imi kay qorantahay layline linki labaad linki saddexaad inoo soo saar bal aanu tijaabino rankood haddaynu dhahno wada arkay eeg 15 key mail 2020 noo hal la seebsaday 15 key mail 2020 noo hal la seebsaday 15 key mail booyad 20 key mail raaxo oo ma dhaw waxani wuxuu noqon karay wax dibadda loo soo saari karayo la akhrisan karayo marka 4ka ogsoono dictionary-ga gudiisana waa lagu adeegsadaa bal ka warama maadaama aynu dhahnay key imaka dictionary-ga joogno dictionary-ga hadduu la yimaado waxa waa changeable oo waxa laga bedeli karaya ma awood ma u leenahay in dictionary-da qaar kamid ah hadduu la yimaado he aynu dictionary cusub ku soo darno awood ma u leenahay dictionary cusub ma ku soo dari kareyna haa waan ku soo dari kareyna saan ku soo dari kareyna imaka mise dictionary baa ina abuurna af dictionary hadaan rabnaa dictionary cusub aan ku soo daro waxa la yimaado variable-ka muxuu ahaa اكبري غوري واخ دت ابديت واخ لابن ادكسن جيرين سو حد عشرانتين حرستان عشرانتين هوراي اندكسنير كورمين انو وانا ادكسنين واخ كلا ايان لينهاي مادام ربنا ان فاريبل فاليو اما ايتم قصب كسو درنو واخانو لينهاي ان فاريبل كيلو يقان موتريس كو واخ ديكسنيري نيمكا واخاي ربنا ان انو كسو درنو صاحب كيو مخاي ان انو كسو درنو فاليو قصب فاليو غاسو نكون يا حدو لايدمو اي كي كي key value wada socdaan rabaa inaan ku soo daano xalayna marka maanta ee bisha 23 May 2023 ilaa imka 22 May bay noogu taagnaydeen 23 May 2023 ayaa waxaan ku soo darnay hadduu la yimaado gaari cusub oo loo yaqaan haajiyad haajiyad motoriska maxaa lagu soo daray haajiyad motorka riska maxaa lagu soo daray gaari cusub print ka noo soo daabaa leena print waxa noo soo daabaa hadduu la yimaado motoriska noo soo daabaa balaan eegno in saddexdaas oo kaliya la soo daabaco iyo in kal cusub lagu soo daro balaan inta jaabino waqti hore ugu dambeysay laakiin aan inta jaabin hadduu la yimo run code aan dhahno waxaan iska soo xilnaa hal sameey balu fiirsada koobii sunki meel 2023 maxaa lagu soo daray gaado cusub oo haajira marka waa sababtan leen dictionary-ga changeable weeyaan waxba lagu dari karaya oo waayo luqadeena marka dictionary-ga in joogna caadiga ah ee buugaagtina ee maalin bay erey cusub soo bixi karaan luqadii Soomaa oo lagu dari karaya marka waa ka gaalo cusub kala ma ku si dari kareen ha
isruuxan iyo aran doona variablekeena magaciisa waxaanu leenahay hadduu la idmo calaamada san furan waxaan leenahay koodii waxaan leenahay hadduu la idmo maadaama may ay naga dhamaatay waxaan leenahay hadduu la idmo may bisha ku xigta maxay tahay horta halka bila aad baan isku liidanaa imi waxaan joognaa hadduu la idmo hadaan dib biiluhu ugu noqono may baana ka joognay may waa 2000 iyo may waxa ku xigta hadduu la idmo june bilaas kuma ficnin oo ka waxaan leenahay koodii june ama 10kii june baan dhahno 10kii hadduu la idmo maxay june aan isku dhejino 10kii june ayaan haddana gaari kale iibsan oo 2023 iyadana waxaan iibsanay gaariga magacii gaariga waxaa loo yaqaanaa iibsanay seraf wala socotaa markii hore saddex dictionary oo kaliya inagu saddex faali saddex item aan dhaho ee bixinu waa laas saddex item baalka inagu jiray item cusubna mar hore ku darnay item kale waan ku darnay waa shan item wala loo soo daabacay doona print motors wala in eegno okay aynu tijaabino okay wadi arkaa 10kii julo 2023 waxaa lagu soo daray seraf hajidina mar hore ku soo darnay ba taas waa taa oo waxaan ku baranaysaa wax loogu daro bal waxaan eeg doonaa variable value hore u jiray waxa ma ka bedeli kareyna ha oo update nu yeelaya tusaale waxa leenahay hadoo leeyno motoris keni oo variable key ama dictionary name keni waxaan rabnaa tusaale kale waxaan ogaanay 20kii May 2023 inaynaan raaxo iibsanay aan iibsanay gaariga nooc loo yaqaano cagcagaf oo aan update ma rabin aan ku sameyno oo dhanka raaxada aynu ka dhigno hadoo leeyno maxay haji cagcagaf seenu gadi kare waxaanu yiri doonaa variable keenay loo yaqaan motoriska waxaanu leenahay markay ahayd taariikhdu 20kii May 2023 markay ahayd 20kii May 2023 maan iibsan cagcag raaxo waxaan iibsan maxay cagcagaf bana neego waxaan leeyahay motoriska noo soo ima ka halkii 2023kii May 2023 raaxo markii loo soo daabacay waxaan loo soo daabacay doonaa cagcagaf bana inoo eegno 20kii May hal xasuusnaado bala inaga 20kii May nige value-ga loo yaqaan hajida key-ga loo yaqaan 20kii oka 20kii May 2023 markii hore halkaa maxaa ku qornaa raaxo laakiin maxaanu ka dhignay cagcagaf oo waa maxay update maanu ku sameynay oo waxbaynu ka bedelnay labadaa jeer hore waxbaynu ku soo darnay markana hadduu la yidhi waxbaynu ka bedelnay oo waxaan bedelnay value-ga baanu bedelnay key-ga ma bedeli karayna ha tusaale waxaad ka soo qaadaa booyad markaan iibsanay ma ahay 15kii May waxay 16kii May ma bedeli karayna ha halkan baan imanaa waxaan leenahay motoriska markaan joogno oo ah dictionary name keena markay taariikhdu ahayd hadduu la idmo markuu dhigshin markuu value-gu ahaa halkan imanaa markuu value-gu ahaa hadduu la idmo booyada kan isku sii u qorno booyada maynaan iibsan 15kii May waxaan iibsanaa hadduu la idmo 16kii May isagana laftigiisa aan bedeli karayna oo halkan hore ayaynu ka dhigana maxay 16 balo fiirso markii hore booyada 15kii May baa la soo saari jiray waxa laga dhigi doonaa hadduu la idmo 16kii May ayaa laga dhigi doonaa balo ma tijaabinaa okay 15kii May waa booyad halka dambe lagaga daray waarun waan iloobay waxa weeyaan badana value-ga aan waxa tiyaa key-yada badana lama bedelo oo ima kuma kaano qornay 16kii May 2023 value cusub uu ka soo qaado ama item cusub uu ka soo qaado marka taa waan iska baabin doonaa sana item cusub inaga soo qaado taas waa taa waxa su'aal mudan ma dhiligareen kareyna value-yadan mid kamida ha weyn ba dhiligareen kareyna tusaale waxaan rabnay inaan booyada meesha ka saarno booyada waxay 15kii May 2023 inaan meesha ka saarno saanu dhiligareyna waxaanu leenahay hadoo leeyno erigan adeegsana ama functionkan adeegsana waa function loo yaqaan del waxaan leenahay waxaad dhiligareysaa oo aad ka dhiligareysaa hadoo leeyno dictionary-gana loo yaqaan motor cariska waxaad ka dhiligareysaa 15kii May kiigo kaliyan baan yeeri doonaa ka dhiligare automatically item kaas oo dhameystiran waa laga saari doonaa maxaan u sheegnaa waxaan del waxaad dhiligareysaa dhiligii loo soo gaabiyay dictionary name keen waxaad ka dhiligareysaa 15kii May 2023 wax aan iibsanayn ma jirto marka macal booyada meesha waa laga saari doonaa ayna eegno booyada iyo 15kii May hawada waa laga saari doonaa ayna eegno okay cannot wuxuu ku yiri cannot delete function call okay fiirsana waxaan dhahnaa waxaad delete gareysaa oo dictionary name keen oo loo yaqaan motor cariska waxaad ka dhili gareysaa 15kii May 2023 wixii la iibsaday oo ah booyada dhameystiran laakiin calaamada adeegsamayno
taa adeegsanayna bracketiska waxa la adeegsanaa kuwa loo yaqaan square bracketiska ayaan adeegsanayna halka marka aan ka baabineyna qoraalkeena dhameystirayntay in soo qaadno ayaan halka ku dhaxrideyna waa laazim okay ku celiyo qoraalkeena ino soo qaad oo ka qoraalkeeni ay rabinayaan dheeli garayno marka marka hore waxaan ku qaalanaa hadalayno bracketis banaad laakin bracket la adeegsanayay waxa la adeegsanaa kuwa loo yaqaan square bracketiska ayaa la adeegsanay macnaheedu waxa weeyaan dictionary name-ka loo yaqaan motor car-iska waxaad ka dhili garaysaa 15 kimi wixii la iibsaday oo ah booyada ka meesha ka saar maxaa isku xigi doona waxa isku xigi doona noohada aan iibsanay iyo hadoo laydmo halkii raaxada aan weynigi bedelnay raaxada markii waxaan ku bedelnay hadoo laydmo 20kii cagcagaf magac isku xigi doona nooho iyo cagcagaf iyo haajeed iyo saraf saad afartan isku leeyahay inaa soo bixi doona ayna eegno akan eeg ma ku jirtaa meesha 15 kimi meesha aan ka saar oo maxaa soo igaa 10 kimi iyo 20 kimi baa isku xiga taasna waa maxay waa dhilid garayn in waxaan imanaa dadana qodob kale oo muhiim ah dictionary geena taas waxaan la dhaynaa dhilid garay inkii dictionary geena dhamaan saddexda shay bay noogu jiraa tan inta horeska dhilid garayn soma waxaan rabnaa saddexda shay kale bay noogu jiraa saaxiibkayo okay wixii hore waan iska dhilid garaynaa de waxaan rabnaa inaan tijaabino saaxiibkayo faali kiyadeen qaar kamida inaynu eegno ma ku jiraan mise kuma jiraan oo tijaabinay waxa la aan sameeyno waxaan leenahay balu fiirta saaxiibkay waxaan rabnaa inaan weydiino koobii laatan kimi wax ma leeyeen mise waxba lama yeebin ayaan rabnaa inaan dictionary gudiisa ka yimid tusaale maamuli baa inoo yimaaday maamuli baa wuxuu rabaa inuu ogaado motor car-iski koobii laatan kimi wax ma leeyeen inaga haddaan nahay qolaynka barnaamijka sameeyney waan arkay inaan koobii laatan kimi la sameeyo laakiin isaga madhow waxaan u muuqan maayaan soma saa darteed isagu wuxuu qori doonaa intaan daaqad u sameeyno haddaan inuu ka qoray oo aan doonaa koob iyo 20 kimi ay wax u sameysan doona qoraalkaa wuxuu leeyahay koob iyo 20 kimi oo ah 2023 iyo 3 biyo la iibsaday wax gaari ah intaas uu qortayna koob iyo 20 kimi waxaad nooga eegtay in wax la iibsaday koob iyo 20 kimi wax laga iibsaday dictionary geena waxa uu soo bixi doonta maadaama koob iyo 20 meeshaan ku jirin folos ayaa soo bixi doonta oo macnaheedu wax la iibsaday ma jirto eriga loo iibsaday loo saar waa fol wax la iibsaday bal mid kamida ayaamahan wax leebsadaan eegno 15kii meey oo kale 15kii meey oo kale xitaa maxaa soo bixi doona waxa dhaanay 15kii meey 2023 in motoris al macna dictionary name kaas mi ku dhex jiraa filo kilo yaqaano 15kii jawaabtu waa may waxaan jeedaa waa haa waa aran tan turuba soo baxday turuba soo baxayo 15kii meey meesha uu yaala 15kii meey waa ka kiigaas uu jiraa taasna waa say wax looga raadiyo waxaan kale aan ku soo gagabeynaa dictionary-ga ma awoodi karaynaa inaan dictionary-geena ogaano inta key ama inta item ay ku jira inta item ay ku jira ma ogaan karaynaa imanka hadayno naay qoreynkii barnaamijka sameeyney waan arki karaynaa haddii aan leeyo inta arriman ama inta item ay ku guda jira oo saddex item uun diyeeyo 1, 2, iyo 3 laakiin qofka barnaamijka ma dhow aanu sameeyno waxaan fahmayay waa inaan isaga u soo saari karaynaa inta item ay ku guda jira si item iska inoo ogaano waxaan ka horeysiinaa isla function ka loo yaqaan length ayaynu adeegsanaa function kaana inoo soo xidho imanka hadaynu dhaano print waxaad noo soo daawadaa dictionary name keena inta item ku guda jira length inta dictionary inta waxaan jeedaa inta item ku jira saddex inoo soo saari doona okay waxaanu khaladnay yes yey sheegay khaladka ee motoris person qornay motoris ka sanu qalanay iska hagaajin variable keenu waa case sensitive okay kaagu tumeeyay naga baabi okay halkan kaalay waxa loo yaqaan motoris car ba loo yaqaan inka daynu dhahno saddex kaliya number 3 buu noo saar doona xun leey saddex item oo kaliya ku jira waa runtii koow itemki koowaad itemki labaad itemki saddexaad intaysan ku soo gabeynay 10 keen waxaan ku baranay dhowr qodob sida loo abuura item ee sa loo abuura wanti dictionary laba sidee dictionary mid loogu dara sidee dictionary gaaga mid horo jira ama item horo jira wax looga bedela si dictionary gaaga wax looga dhili garaya sidii dictionary-gaaga haddii aad laydmo la ogaada inta item ku guda jira iyo qodobo noocaas ah. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.